madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah dhaqaatiirta iyo adeegyaasha caafimaadka ee la tacaalaya xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyey dadaalada nafurka ah ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay dadaalada ay dowladdu gelinayso kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee dalka iyo guulaha la taaban karo ee laga gaaray xakamaynta cudurkan. Oo runtii warbixin iyo horumarin duuxa aan kala qaadano oo waxyaabo badan aan magacaana weyn aada runtii ugu kordhiseen waxa weeye waxaa mahadsaneh wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo hawlgallada wasaaradda iyo cisbitaalada iyo guud ahaan dhakhaatiirta usoo jeeday habeen imaaday waxaa tihiin hadiyeyo xaqiiqatan waxay tihiin geesiyaal yaa tihiin usoo jeeday habeen imaaday sidii ay u badbaadin lahaayeen waaroo saf markaa COVID-19 usoo ridday aada iyo aada ayaan runtii kaga mahadcelinaynaa oo waxaa qabateen waa wax runtii aada iyo aada kugu amaano ladinkugu faano maxaa yeelay cudurkan saf markaa wuxuu soo maray wadamo badan oo aada iyo aada looga horreeya boqolaal sano soo asna hay-adahooda caafimaadka dhakhaatiirtooda meelaha ugu sarreeya ka jooga adduunka sida ay u qeeliyeen dhibaatadiisa iyo dhimashadiisa oo weliba qaarkood ay yidhaahdeen sida daryaal oo kale awooddeena waa ka baasan tahay ilaahan u deelinna ay yidhaahdeen waxaan aragnay first of all world kow ka yahay maraykanka khaasatan state-ka la yidhahdo New York oo runtii state aada advanced u ah aada u horumarsan dhanka caafimaadka ay ku dhacday wax mucjiza ah ay kontrooli waayeen oo ay faraha ka baxday oo runtii dhimashaduna ay aada u badatay guud ahaan marka haddii dadkii dhisnaa oo aan weli wadaalada burburka arag oo dhaqaale ahaanna dalalka ugu horreeya adduunka ah iyo technology-ba ay xakameyn waayeen cudurkan sida annaga aan u xakameyn annagoo weli ku jirna kabasho 30 sano oo dhibaataha ku jirnay dhakhaatiirteena capacity-gooda laga yaabo in soomaalida ahay kuwaas wasaaraddeeda weli ay dhismayso hay-ad ahaan ay dhismayso annagoonan filayn dhaqaale xumo ayna hayso iyo sida aad runtii u dadaasheen kartideyna aad u muujiseen iyo hogaamadeeda wax la tilmaamo weeye oo runtii lagu siiyo abaalmarin xaqiiqatan. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwa Fawzia Abikir Nuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan xakamaynta cudurkan ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalada ay wadaan iyo ilaa hadda waxyaabihii ay ku guuleysteen. Waqti badan ay ku qaateen isbitaalada ay joogaan, sidoo kale agaasimayaasha iyagana waqti ayay la qaateen isbitaalada oo maamulkii guud iyo murugtii la qaybsiga iyo garab istaagii waa waxay ahayd wax markhaati aan ka wada nahay waa u mahadcelinaynaa. Dadaalkaas waxaa raacsan shaqadii rutiinka ahayd oo iyadana socotay oo mararka qaarkood hakatay markii wave-yadii yacni wareegyadii covid-ka aada uu u kacsanaa, taasna way ku garab wadaan. Waxaa saaran culays weyn, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka dhexeen reerahoodii habeenla dhaaxa isbitaalka ay ku bareen. Dadka ka shaqeeyey COVID-19 90% waxay ahaayeen dad volunteer ah oo naftooda huray oo waqtigooda iyo caqligooda iyo naftoodana riski geliyey oo cudurku uu ku dhacay. Inta halkan fadhiiso mudane madaxweyne, badankood hal ama laba mooyaane xanuunku uu ku dhacay, qaarkood wuxuu ku dhacay ama laba mar oo ay la xanuunsadeen oo ay la jifteen. In isbitaalka Martini lagu daaweeyey coronavirus wuxuu ahaa optionka keliya dadka Soomaaliyeed haysteen oo aan rabin in aad u xuso, sababtoo ah wiifka hore iyo wiifka labaad ba isbitaalada naga awood ama sophisticated drone ama gaar ha loo lahaado ama institutions kala hamaamulaane bukaanada albaabadii ka xirteen. Maatawakal, telefishinka Shabeelle, Muqdisho.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier